anigu xamdi ahaan haddaan idii ku daro waxaan ka soo jeedaa meelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa wiil bashaakna dhex marta wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay waanu isku wanaagsanayn kadib habeen habeenada ka mida ayuu iweydiiyey qabiilkeed ka soo jeedaa anaga man xishoono waanu sheegay waxaan ku idhi waxaan ahay gabadh gabooyaabaan ahay yacnow ka'annamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa waan weydiiyey waayo baan ku idhi aad maxaa la yidhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha wuxuu igu ihi waa reer xun waa reer caynkana waa reer sidana aba sheeganin baabuu soo istaagay waxay ta umaba qalantidba ayaabuu soo istaagay waayo baan ku idhi waad ka qurux badan tahay buu igu idhi waayo baan ku idhi ma wax laguga sheegay dad foolxun baan ku idhi hortaanu gabadh isaaqabaanahay nin ma dhibaana waan baxay waxaan kaliyaata dadweynahan ka rabaa ma dhibaanka iyo isaaqa isku diin maanayaan kala diin may wataan weliba qoyskaan ka dhashtay aabaha ifkaa nagu jala way maxarimay ilama hadlo ima rabo ee waxaan leeyahay dadweynaha aabbayna waan jeclaa ninkaygana waan rabaa se diinta labadan qof kala fogaysay dadweynaha la i weydiiyo bal nooga waran dhibaatooyinka kaasoo gaaray haybsooca iyo bal wuxuu aabaha kugu maxay waa yasitaan yas ayaan ma dhibaan yas isaaq anigu isku mid baan u haystaa farq ee kala duwayna bay kala sarayaan laakaan ma garanayo waayo waa shaqsi soomaaliya waa nin muslina oo shahaadanaya diinta nabi maxamed haystaa anigu xagga dhaleeceynta waxaan saarayaa faamigan waan ka dhashtay waalidka isagu ma awoodo inuu dadkii iminka la kaftamo isagana ma aha sababtu ee waa bulshada waa khalad waa un laakiin haddii uu bulshadii aanu marnaba la kaftami karin adigu maad jeclaatay inaad bulshadaada aad la kaftami kari weyd walaalay macaanwaan kuu jawaabayaa aabbahay ma waan yasinba gaalna umaan keenin nin muslimaa shahaadanayaanu keenay nin laandheeraay qabiil ka soo jeedaanu keenay marka hore wiisiinayaba wiisiinayay bulshadana uma noolya qofka wax wanaagsan aqligiisa naftiisa inay wada haddii calafkaaga uu noqdo amaba sheeka wadaagaad noqotaan inaan ka soo jeeda beelaha iminka haddaan ka hadlanay gabooy ma la qaasa sheekada waan la qaadan lahaa anigu waanaan jeclay laakiin sababtaa ah in ay waalidkii aanay ku faraxsanayn marka aslan waalidkii meesha aan ku faraxsanayn ma geli farxadeedaanu ma raba ma danaynin hataa inaan ha ahaado inaan isaaqa ha ahaado waalidkii haddaan ku faraxsanayn ana ma doonin in qoys islaama oo a shahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax waa sax okay su-aal kale in la dumiyo qoys islaama without reason bilaa sabab weliba masaxa mise waa khalad saxna maaha qaladna maaha laakiin waxaa qalad okay okay in yar aan dhammaysta hadalkayga nin islaama baan guursaday a shahaadanaya reer baan dhisanayaa ubad baan dhaqanayaa waana sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii sabab allaale iyo sabab uu ninkan u diidayaana maba jirtaba sababta wuu igu diidaya kan maxay tahay waan ka soo horjeedsanayaa aabbahay ha waay su-aashu waxay ka taagan tahay sheekh maxamed waxay ka taagan tahay waalidkaagu haddii uu ku idhaahdo gabadhaasi ka soo jeeda beelaha gabooyo kuma ogoliyo fur miyaad furasaa mise amarka waalidkaaga waa diidaysaa bay su-aashu ka taagan tahay amarka waalidka waa la diidaya amarka waalidka waxna lagama soo qaadayo laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa hadda waxay ahayd aslanba waxani waa duni guurku hadduu waalidkaada kugu yidhahdo inantan iska daa waa inaad waalidkaa uga tanaasushid meeshay haysatay inantaas way ku saxan tahay baan leeyahay laakiin qodobkan waa laga soo saarayaa yacnii xukunkii markas in la dhaho ma aha sidiisu ku soconayaa diinta waxyaalabaa jirta laga soo saaro isagoo sidaas wax u jiro haddana waxyaalabaa jirta laga soo saaray waxyaalo ka weyn daraaddood waayo tani waxa weeyaan dee qoys dhan iyo dad dhan oo la yasayo sababtaasaa lagu soo riyay walaqad karamnaa biliaadan buu yidhi waad iga saartay inama almuminiin olakhu buu ilaahay yidhi oo sheekh waad iga saartay oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay aduu ma aqoonsani marka wuxuu igaga saaray isagaa imaamkaygaa isagaa kitaabkii haya isagaa dastoorkii ilaahay igu soo dhiibahaya waxa weeyaan warsal ambiyaadi waa culummada ayaa halkii rasuulka iyo asxaabihii taagan wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qalloocan ee imika beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadliyey giddigii masaajidaad ka wada hadasheen
أنت أصوب بقول الصنادى ده نيجي تكور بدي قايسين دينياً أو شرعي هاي ما لون قرا أنت سويت هكتي منبر كا مساجد كا دتك كمان دارعين وحاس خلت بين وجوههين دتك صوت ضد مسلمنا وأول عالدين وحد أركي ساحب للصومالية ذو قالوا قرشتي وسيدي قبل ذلك قال قبل داقبة صوم وين كي ينمتع وتكوف رعصان تاي أنيقو الشهادة نيا مركا الدين تاسي مدين صحا مسوى الدين غلطة إلي الدين توا كتاب كابو قولوا إلهي نوسو دوشي يسورة الرسول صوم القران علمات محايكا قبطا إنا سلاة دان كلتو كنيا مم أصحبا مسوى سيقونينا نوتو كذا شيخ لا شيخ قال أنا كلا أنا ودي جيسيت. أذا قلت ركاع واحد كم تهاي قيسس كاسي كلا هاي بتاع قار لهاي بسوا عيو. بلنا جوهرنا قصة هذا دو. والله أنا جو بحنا قول سليمان قول قول كي. أذا جو ويدي بس قايدرت. وحاي وقت قبل قبل السكفر قبل متجانت السكفر قبل عين السكفر. أذا جو قول كي وتاريب. حبي هذا جو دال. وركو تاريبي. أولن تينك كانت المحلصين يا واحد بدل ما نصين بيرا بريد الله يسيف قدس توس بدستورك وعدي جمهورية الصومال أمرك الله يشري قطب كيس الزديدات برقدي سكوت تهروح عيشي جيسا إن موادين أنت يكون سمي يشري قرطيس وعند المام يسهر الموادين أنت لو يجين مذب دقن بقالة قبيل يوحي له مذب فرقدي سلبات نوي ريبي سامه وعيشي جيسا واحد ريبان رمان لقنا ذا كسر ليسن إسر أبترسي دلشو يوحي لنا مذا رمان تير شيخ يا شريف واحد نقول هاي يعني أقرب الدوبان هاي لقنا فرحن لقنا كاسو مهما هذي سوا هاي هيد عاد اللي جوي عاد الله يلا ده عاد إم السعادة قرمان وحن باشرته سدي والله واحد دوني وحاسو دينشنا يقول ما يسكن يوم ضد متقنا في عربة دوكو حيكون عادان من قطع العادة عداوة يعني وادد دوني حمانتا سوني سيشر تبتخانا واي هادو قابو حتى هايني شوبيانا لكن قبر صومالي هذا الشيء هاي دباتوين كاس اي كعبنا يان صومالي دان نلتش وقتايبكا يقول هم دباتوين كان اي كعبنا يان وان لوغة هاي وان لوغة هاي اهد بل رطع عدو فيا هذيك التاسمكو قبصتاين ما والله سبحان الله تا والله إلهي بكم ما قال قالوا إلهي سو ثابن أبا هاي أص سكو أنا هين أنا سومالي إنه سومالي بنا هاي لكن أبا هاي وده حبش نبض يقول لاي أيانه تاس تريمين وقبر سومالي هذا قرصي أو بلي بس وقبر قرصي قبر سومالي هذا بقى إنه قد كينني مينورتي ماها وعلى مدها مينورتي كم سوقنا مينورتي كمرك اللي هي وبلشوا كده حنول بالشكل أو لقيت رب بدين هاي أو dadka ka aragtii duwan yaani ka muqaal duwan kani waa kula muqaal waa kula arag